Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada casharkeena maanta, marka waxaan dhigoonaa erayada basic Englishka, erayada fudud high frequency word list. Marka word listiga maanta, erayadeena maanta waxaa kamid ah fall, return, water, bear, allow, cause, bower, sit, walk. Fall waxa waa dhicitaankan oo dhicitaanka marka kuftid iyo fall. Return soo noqosho waaye return markino water biyo bear waxa waaye halbeeg markino 1 kilo kilo bear markino $2 bear kilo marki la dhoho kala $2 kiladii markino bearkan marka rate waaye bear halbeeg ah. Allow ogolaasho waaye. Cause waxa waaye sababta. Power markino awoodana waa tahay markino itaalka. Sit waxa waaye fariisu walk soco. And mother, among, care, subject, develop, stay, record, mind, remember, past, office. Waxa waaye marka mother hooyo waaye among markino marka kamid ahaansho waaye among markino among care waxa waaye xanaanees subject maado develop waxa waaye horumarin stay joogis record manii waxa waaye duubitaan haddii la dhahone markino orodka iyo waxyaaba kale macno kale way sameynaya markino world record marka adduunka markino orodka daa u qaadid markino taasina record aa la dhahaa. Mind maskaxda. Remember waxa waaye xasuusashada ama xasuuso. Past waxa waaye wax tagay. Office waxa waaye xafiiska. Mother, among, care, subject, develop, stay, record, mind, remember, past, office. Force, grow, town, light, stop, several, period. Class, matter, food, social. Marka force waxa waa xooga, grow waxa waa koritaanka, no grow, town, magaalo, light. Markino iftiin waa la dhahaa, khafiif waa la dhahaa, marka light, stop, joogsi, several, door, period waxa waa joogsi ama muddo. Class, fasal, matter, walaxda, markino. Wax walba matric koobayin walax eg sameeya saas waaye. Food raashinka. Social bulshada. Bulsho markino social. Force grow town light stop several period class matter food social. Require, political, win, decide, staff, figure, real, future, policy, answer, laugh. Require, marka waxa waaye waxa loo baahanya waa inoo you are required to attend the meeting. Waxaa lagaa rabaa inaa kasoo qeyb gashid kulanka. Require. Political waxa waaye siyaasadeed. Political wax siyaasad. Political. Win waxa guuleysashada. Decide go'aansashada. Staff shaqaalaha. Figure waxa waaye muuqaal ama sawir. Real dhab ama xaqiiq. Future mustaqbal. Policy waxa waaye strategy and plan meeni qorshaha wayni sida habraac waaye meeni waxa lagu heshiiyo dadku wax kale celiha waaye policyga markino inaan la isku xadgudbin policy aa la qoraa kaasoo kale aa la dhahaa habraacas policy. Answer jawaab laugh waxa waaye qosol. And remain waxa waaye baaqi ahaansho. Remain baaqi ahaansho meeni remain baaqi soo haraa. Political win decide staff figure real future
policy answer love remain. So عشر كلمات وانا قلتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.